barasaabkii hore ee gobolka Sanaag aadan diiriye ciigal geesir ayaa maanta xilkii barasanimada ku wareejiyay Axmed Maxamuud Geele Dacar oo ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag xukuumadda Somaliland soo igmatay munaasabadda xilwareejinta labada barasaab oo lagu qabtay howlka shirarka maamulka gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ciidamada amniga maayarka degmada Ergaabo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka madaxda laamaha dawladda heer gobol iyo heer degmo salaadiin uqaal guurti qaar ka mid ah ururada haweenka ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ergaabo mudan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo hambaliyay gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag kuna hambaliyay firfircoonida iyo howlkarnimada muddadii uu xilka hayay isla markaana soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay barasaabka hore oo nagu dallacay oo wasiirnimo gaaray aan diiriye ciigal waxaan rajaynaynaa barasaabadii hore waa leegi jiray adigu waa nagu dallacday anagu madoon hadaan malaynay sii sarootayna waxaan leenahay nabadgelyo Allah ku nabadgeliyo barasaabka cusubna waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay wiilka soo dhawow barasaab waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay boqor maxamed nuux aadan gudoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka Siciid Maxamuud Ismaaciil iyo korneyl Siciid Ducaale Xiisi Feer Libaxle ahna agaasimaha wasaaradda bulshada iyo isgaarsiinta gobolka Sanaag oo dhammaantoodba tilmaamay wada shaqaynta buuxda ee ka dhaxaysay gudoomiyaha gobolka Sanaag aadan diiriye ciigal waxayna intaasi ku dareen inay soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ee xilkan loo soo igmaday gudoomiye waa ku soo dhaweynayna ahlan wa sahlan baan kulana marka hore soo dhawow gacmo furan niyad furan kalgacalnimo inta lagu soo dhawow gudoomiyihii hore aadan diiriye ciigal oo ah isla markaana ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayna muddadii fiicneyd waqtigii qaaliga aad joogteen nala shaqaysay mid birta caashaday oo laba xidhiyood leh waa ka bixi karaa gobolka kale isaga waxaanu kala sheegaynaa in ragga qaarla ku dallacayo qaarna ay ku gallaafanayso shaqada loo diidayo وجوني هذا كذا هذا سلو كذا والأمة كانوا قاري الدولار كقاري ما أنا وسيلة تجيب بوتي هذا الجار كانوا قالوا يسلمون لكن سبوا كونفور إز ناس أنت أفرت تجارة ولا هذا وقت ما رسوا كمان حتى وقت يدور الشذا وقت عدك بوها ورما عم سواهن غير عدك باك بحكرة وقت يدور الشذا ووقت ينو intaa kadibna waxaa agaasimaha gobolka iyo degmooyinka ee wasaaradaha arrimaha gudaha uu xilkii kula wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka aadan diiriye ciigal ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay Axmed Maxamuud Dacar wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo barasaabka cusub ee gobolka Sanaag maayarka degmada Ergaabo ayaa si wada jir ah xadhiga uga jaray dhismo ka kooban xafiisyo cusub oo loogu talagalay maamulka gobolka Sanaag waxaanu furnay guriga cusbaan ee gobolka nasiib buulee barasaabka cusub mar hadaynu xarun cusub iyo xil cusub subaxan saaka aynu ku wareejinay oo cusub fadhigiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyaguna joogo agaasimihii gobolada degmooyinka waxaan u sheegayaa GPRT-gii aanu ka maqannahay mar walbana agaasimaha la keenaa uu gobolkiisa geeyo degmadiisa waxaan u baahnahay dhiiji cusub oo Axmed Kiisi Ismaaciil Maandeeq Layus Ergaabo.